waxaan qabaa laba su-aalood aan u qabo fasaj midda kowaad waxaa waaye horta saxaafadda ma horeyska shaqeeya halkan ma leeyihiin midow ama guddoomiye ama guddoomi ku-xigeen ama meel lagala soo xidhiiro mase waa midow la-aan waa saxaafadda ka shaqeysa galmudo ma dhusma reba teeda kale sideenna wada ognahay intaan lagu ordin booliiska iyo xiritaankiisii caqabadahaas wax aada loogu baahnaa waqtigan marxalad kale guuraa lagu jiraa saameynteeda leh isfiirinteeda leh isdhegeysigeeda leh isla socoshadeeda leh dad badana laga yaabaa in raadkooda toosh lagu hayo marka aada bay u qurux badan tahay in caawa la kala warqaato oo lays update gareeyo oo qofku xitaa uu dareemo inuusan ka maqnayn bulshada dhexdeeda marka dabcan waxaan jeclaan lahaa horta marka hore inaan u mahad celiyo maamulka degmadan hadda ka jira iyo taliska booliiska ee hadda shaqeynaya waxay runta marka laga hadla ka fiican yihiin maamuladii iyo talisyadii booliiska ayaga ka horreeyey intaanu aan ka warqabo waqti adag oo waxaa lasoo maray aada u xanuun badnaa aada u dhib badnaa oo sida hadda loo shaqeynaya aan loo shaqeyn karin marka tali cabdulaahi oo aan ogahay hadda sida dulqaadka badan oo u muujinayo ma qababa anugu hadda caawa in su-aal aada u dhib badan la weydiiyo ama macalin nuur waayo waaba ka fiican yihiin dadkii ka horreeyay shaqeynayay marka loo fiiriyo dulqaadka maanta ka muuqda midda kale yar saaxiibkay oo gadaal su-aal ka soo gudbinayay meediyaha dhuusama reeb uu ka hadlay isku xiray leeyihiin dabcan aniga xukayihii saxafiyiinta dhuusama reeba guddoomiye iyo ku-xigeenaa shaqeeya dabcan waa system si kumeel gaara usii shaqeynaya oo ka shaqeynaya in wariyaashan iyagu soo doortaan ciddii mateli lahayd waana rajeynayaa insha allahu tacaala marxaladan kale guurka ee galmudug marka laga gudbo inaan arintaas ay suuro gasho waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin su-aashaas waxay tahay maadaama saxaafadda xilliga hadda lagu jiro ay tahay xilli xasaasiya shaqo adagna ay tahay saxaafaddu ma jiraan da' iyo aqoon wariyaha qabanaysa oo xadidaysa ma jirtaa markii wariye laga hadlayaa dhuusmareeb keliya dabcan kuma koobna waa system soomaaliya oo dhan la xiriira xeer baarlamanku uu ansixiyaa jiray dabcan asagaas baa beysgaraynaya go-aan qaadashada noocaasa hay-adaha warbaahintuna sida ay dadka ku qaadanayaan ayagay ku xiran tahay laga yaabaa inaa adeerkay dad lagu qaatay inay meediyaha maanta ku jiraan marka insha allahu ayadaa isu soo gaari doonta